شروق روح رتيب وليل تنقع حقا في قرحة الضحي أبو عنده بقيهم أهي وشقاب تري أخويني متي madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici ayaa maanta si rasmi ah waxa uu furay carwada bandhigga buugaagta Hargeysa taas oo sanadkii 2019 si rasmi ah uga socota magaalada Hargeysa waxaana carwada bandhigga buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa sanadkan marti ku ahaa wadanka Masar waxaana ka soo qayb galay in ka badan 290 xubnood oo ka kala socday in ka badan 320 wadan oo caalamka ka tirsan safiiro qoraayo abwaaniin aqoonyahan haween iyo marti sharaf kala duwan waxaana ugu horeeyay kulanka arwada 29aad ee buugaagta Hargeysa hadal ka jeediyay gudoomiyaha xarunta dhaqanka Jaamac Muuse Jaamac waxaanu sharaxay martida sanadkan joogta iyo waxa ay kaga duwan tahay arwada 29aad arwooyinkii ka horeeyay. So on behalf of the Hargeysa Cultural Center, the team who really delivered this wonderful preparation, it brings me immense pleasure to welcome you. Anitai, I want to particularly underline one more time Egypt because of this year it is the first time that we are having an African Arabic speaking country. So it is we know that many young Somalis speak Arabic as a literature, so they want to have access to that book in Arabic language. So I'm really thankful the representative of Egypt is bringing us there. Sidoo kale iyaduna waxa halkaas ka hadashay Adna Aadan Ismaaciil waxaana ka sheekaysay arrimo kala duwan oo la xiriira heerka carwada laga soo bilaabay halka maanta ay marayso waxaana ku dheeraatay taariikhda Soomaaliland iyo marxaladihi kala duwanaa ee ay soo martay xornimadii lixdankii iyo waliba halgankii ay midnimadii Soomaaliya kaga baxday. A democratic system of government, we have held elections, local government elections, presidential elections repeatedly, and we are now planning to hold towards peace, stability and economic progress. Isaguna waxa halkaas ka hadlay wasiirka horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire waxaanu soo dhaweeyay carwada bandhigga buugaagta caalamiga ah ee Hargeysa isagoo u mahadceliyay xubnaha xarunta dhaqanka Hargeysa. Geesooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay safiirada ka soo qayb galay carwada bandhigga buugaagta Hargeysa waxaana halkaas ka jeediyeen hadal isugu jiray amaan iyo mahadnaq iyo waliba doorka dhaqan ee ay qaadato xarunta dhaqanka ee Hargeysa isla markaana waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan carwada caalamiga ah ee bandhigga buugaagta Hargeysa. This morning, excuse me, let me become an European elder in Somalia. Geesis isaguna waxa halkaas ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seeliici waxaanu halkaas ka jeediyay qodob dheer oo dhinacyo badan taabanaysay isagoo u mahadnaqay martida kala duwan ee sanadkan martida ku ah carwada bandhigga buugaagta ee Hargeysa. Kadib waxa maanta farxad weyn ii ah dhammaanteena farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno bandhigga caalamiga ah ee buugaagta Hargeysa Hargeysa Book Fair oo runtii qiimo weyn oo inagu jooga. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan martida sharafta badan ee dunida dacaladeeda nooga timiday eena soo sharaftay ee ka soo qayb gashay bandhigga caalamiga. Maxamed Cumar Daariq, Star TV, Hargeysa.